ahay waa ciise riyoole iyo koobkiisii shaaha ahaa wuxuu leeyahay soo dhawaada mar kale iyo mid kale iyo maalin kale. Caawa waxaan idiin hayaa waryaale waryaale, ileen aan uunbaad been iga moodaysiin markaan 24 hours wax idiin iftiiminayee. Caawa waxaan idiin hayaa sirtii ugu xumayd oo aanay ogeyn ciddii samaynaysayna in la ogaaday ma oga, bal gaadhsiiyey inay ogaadaan. Hadda bal gaadhsiiya malaa quruumaha wax noo soo sheegay, bal gaadhsiiya idinka arki doonee waxay tahay isla shalayto go'aamadii yaryaraa ee laga soo saaray jigjiga ee weliba aynu odhan karno sida loo sheegay loomaba dhammayn. Waxaa xalay ka shiray oo neef saraakiisheeda ugu sarsaraysa iyo ugaasyada ugu sarsareeyay beesha ogaadeen go'aamo isla qaateen. Talo go'aamadaasi maxay yihiin idinka arki doonaa marunba ma beenba. Waan idin yaro maqashiinayaa in yar dadka gaarsiiya, dadka gaarsiiya oo cidda loo shiray iyo cidda laga shirayba, bal hadda ogeysiiya waxa jira iyo halkay marayso. Xaajaba xaajaba waa tan buu yidhi ninkii odayga ahaa, bal raggii xaajadan goyn lahaa baa loo baahan yahay. Raggii xaajadan goyn lahaa halka ay ku nool yihiin baa loo baahan yahay. Waa hadal afka weyn yaa, hadal afka weyn ma maqli jirteen yaa. Iswada gaarsiiya ool ool iswada gaarsiiya all of you waa tana ku xidhidha meeshan lagu xidhiidho ree wasnuur iyo wixii la halmaana dad badan baa laga yaaba ree wasnuur iska jiraan meesha oo niban dadka qaarkii wax dadka iska soo xiriiriyaan way dhici kartaa. Waa cumar axmed weeye, arrimo adag baa iska socda, laakiin dadka magaca ogaadeenka wax badan baa soo ka dhacsan yihiin. meesha xaaladu ka socoto maamulkii joogay maamul dhibaato badan buu ahaa, laakiin wax ka daran baad moodaa inuu soo socdo. Hahey, intaasi waxa weeyaan waayaba furka barnaamijkeenna, waynuna dhammaystiri doonaa wixii lagu wada shiray. Waxaynu haynaa guddoomiyaha guud ee ururka ONLF uu leeyahay codkiisii go'aamadii laysla qaatay ee hoos laysula qaatay iyo wax allaale iyo wixii ay soo ka soo hadlayeenba iyo meelaha ay wax iska tuseen intaba bartan aynu soo dhigaynaa. Waa bushaaro wacan, yaan waxba laguu qarinin, bal hadda yaan looga sheekayn in kuwa dambe sii gaarsiiya saaxiibay, bal sii gaarsiiya heestiina ciyaar jecel inaankii ka aamusay adeerkii markuu xilka qabsaday berigii horena qaylin jiray ayaynu kusii sugaynaa intaad asxaabtooda gaarsiinaysaan. Waxaan leenahay waa sir fakatay yah oo suuqa gashay, suuqay gashay. Mama
wanaagsan ma cabsataan soomaaliyaana sugayo ammaankeedana walba sidaa u geliyo ethiopian saaxiib la ahayo xasan sheekh baa loo qaadi jiray xasan sheekh waa ina ciyaar jecel ninka qaadaya ya berigaa wuxuu odhan jiray ethiopia saa loola saaxiibay sidee how come waa cadow soo jireena weligeen bay cadow inoo ahayd hayaay qeylo dhan waa wareey soomaaliyeey bal eega xasan wuxuu ku socdaa sababa maanta in dhaweyto miyaad aragteen isagoo hadlaya in dhaweyto ilahay baan idinku dheeriya run sheego isagoo hees iska daaya xitaa hadlaya oo le waxa weeye waxaas in yarna xaggaas ay u qalloocatay in yarna way naga yara qalloocatay miyaad aragteen maxaa aamusiyey ma fahmaysaan ya horta ilahay baan idinku dheeriya ma garanaysaan caqli ma leedihin innaba innaba dib wax maysu weydiinaysaan innaba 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 heesihime waa wareey qaylo dhan waa wareey kakacaay dalkii waa la gatay ethiopia cadowgeenna koowaad hayaay meeye wixii xaggay ku dambeeyeen ya xildhibaan sakariya waxaan ka hayaa laba hadal oo isu jawaabaya mid wuxuu yidhi xilligii xasan sheekh midna wuxuu yidhi maalin dhaweyto wallaahi waa iga dhab youtubekaad ka eegaysaan waanad helaysaan been ma hadalka hore wuxuu ahaa haddii jannada albaabkeeda la yidhaahdo dhinaca ethiopia laga furay oo aanu soomaali nahay ma gelayno ma gelayno waayo ethiopia xagga ay naga xigto waxaanu ognaa in afris naga xigo haddaba leega waa berigii xasan sheekh weeyaan wuxuu ku caayayay xasan sheekh xaflad uu kaga qayb galay magaalada jigjiga oo cabdi ilayo isagoo ay wada joogeen oo uu xasan lahaa oo yidhi hadal ahaa awowyaashay way qaldanaayeen markii ay dhulkan ku dagaalamayeen waana runtii waa taan la qaba aniguba in siyaad bare iyo gruubkiisii ay qalad ugu dagaalameen dhulkaa soomaali galbeed ama soomaalida ethiopia ama bariga ethiopia okay inanku maalintaa wuxuu yidhi haddii jannada xaggaa laga furo albaabkeeda waanu ka baydhaynaa annagoo soomaaliya xasanna waa ceeboobay dalkii soomaaliyeed buu iibsaday sidan uu sameeyey la wuxuu shubayay ilaahay un baa ogaa maalin dhaweyto waa ti la yidhi farmaaja afar dekedood saxeexay ma garanaya weli afarta dekedood iyo waxay yihiin sakariya la weydiiyo lagu yihi sakariyo ka waran afartii dekedood ee ethiopia cadowgeenna ahayd dee afar dekedood baa loo saxeexay intuu qoslay buu yidhi sakariya adduunku iminka globalization wuxuu marayaa heer ay yurub midowday oo ameerikada aada aragteen ee ballaadhani midowday oo waxa weeyaan afrika ay carabi ay midowday oo wax qabt hadda eega ya waan yaabayo intaa hoosta ka qoslay baan waxaan idhi oo sawki lahaa jannada maxaa midowgeen iyo waxaan ma midow buu ninkii weynaaye xitaa yidhi jannadaan uga baydhaya jannada jannadan xitaa ethiopia uga baydhaya ninkii weynaaye yidhi maanta ma midow buu ka doorbiday jannadii hadda eega ilaa shalay jannadu tusaale u soo qaatae maanta maxaa midow iyo sheekadan keena mar dambaan dana xasuustayo aniga lafteeda markaa hore daacad baan ahay maogta mar dambaan xasuustay markaasaan idhi eele eele he eele jabarti iyo ereygii cusba eele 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 jabarti baa soo baxay af carabi baa midda kale lagu hadlaa ya eele jabarti اسمعوني إن هذا والله شيء أنفعه أنفعه سياسة ديننا هاي globalization بقى لو بهني هاي هرمر بقى لو بهني هاي ما لين تعرضوا أصلا نسى لو بهني وح صلنا بقى ما لما هكلا لو ما بعنا ما لما هكلا لو ما بعنا إن لا دقائق لو ما بعنا إن هرا لو صعد لو ما بعنا إن قف كلا وحبا قبط لو ما بعنا إن لقط اللي جيستي جو حنا هاي looma baahna qaylo dhan waa wareey iyo heestan bal hadda ila yara dhegaystaa waxay odhanayso iyo waxay imika aamusiyey labadaa su-aalood ayaynu doonaan inaan ka jawaabno soomaaliyay inaad caqli yeelataan baan doonayaa anugu wax kale maaha hadaf kale ma lihi wixii hore iyo waxa maanta taagan inaad isu qiimaysaan okay waynu soo bandhigaynaa oon elef iyo damiceeda go-aamaday wada qaateen xalayta waynu soo bandhigaynaa barnaamijkaas wada gaadhsiiya saaxiib Ethiopia.
saaxiib lahay ayaan intaa kaga gudbaynaa barnaamijka laakiin shaar garay idinma hayo Soomaaliyeey waa dida aad doonaysaan inaynu soo bandhigno arrimahan aynu hayno ma arrimo 200 iyo intaas oo qof iyo waxaan lagu soo bandhigi karaa ma shaar garay qabil jidwaaq la raadiyay wariyaale waraale hada oo wada sheer garay isuuda gaarsii all of you and in yar baan idin daaraya maxaa socda maxaa dhacay maxay tahay xagee ku socotaa xagee ka timid wax badan baa soo ka dhacsan yihiin meesha xaaladdu ka socoto maamulkii joogay maamul dhibaato badan buu ahaa laakiin wax ka daran baad moodaa inuu soo socdo jidwaaq qabiil jidwaaq la yiraahdo waadin isku xigaan oo si maangaabnima u fikira oo ogaadeen ceeb kaliya waa go'aankii yaraa ee xalayto dhalinyarada iyo siyaasiyiin yaryar oo laga yaabo inaan reerka dhammay uma dhammaystirnayn ay ka soo saareen magaalada Jigjiga iyagoo diiday wax oon elef la yidhaahdo iyo qabiil calaamadihii in lagu dhex wato magaalada isla markii waxaa ka shiray oon elef saraakiisheeda ugu sarsareysay iyo odayaasha ugu dhaqanka ee waxa weeyaan ogaadeen sidana way u hadlayaan baladeega go'aamada ay soo saareenna waad arki doontaan isgaarsiiyool isgaarsiiye dhammaan tiimbe ninka hadlaya magaciisa isaga idiin sheegi doonaa waa nin ugaas baa magaciisa leedahay walba reer ugaas nuurna wuxuu yahay madax ha isagaas sheegayo sharaxaya waxaa intaa ka dambeeya oo soo qabsanaya isaguna meega guddoomiyaha guud ee waxa weeyaan onlf oo isaga laftigiisu reerka intuu caayo oo wax walba ku sheego haddana odhanaya nimanka ha la laayo iyo soomaalida kale ay naga horsa horjeesatayba onlf iyo new bolis ha iskaashadaan argoosi ha sameeyaan intii aynu siyaasadda ka maqnayna in jirtu dibadda inagu gashay dhalinyaradooda lagu guwaabinaya caynka hadaba dhegaysta bal waatane dhegaysta maana been ka sheegaya iman karaa wixii dhibaato sameynahayay wax walba haddii wax la xidhaayo iyo haddii wax la dilahayo iyo haddii wax la hadlaynahayo guubaabada iyo waxqabadka iyo wax walba kula garab taagna maamulkaasi ahaayeen wixii ma facan ayaga lahaa waanu garan gobolka waxaa la yidhahdaa gobolka ogaadeen waxaan idiin sheegay maanta maxaan idiin sheegay caaqilkooda suldaankooda brofesorkooda caruurtooda ool waxaa lagu barogaraamiya gobolka waxaa la yidhahdaa ogaadeen war ma hooyadaaba u bixisa gobolka ogaadeen maanaa ogaadeen noqonaya aniga miyaan noqonaya ogaadeen bal caqliga dameeraha ku jira dameerku markuu ceeya waad aragtaan muxuu yidhahdaa bedeli maayo cayda weligii cidaa bedeli maayo bal dameer si kale u ceeyaa for your life
ma arkay si dameer u ceeya Archimedes. Sababtu tahay codka kaliya buu leeyahay. Ogaadeenna professorkiisa iyo siyaasigiisa iyo madaxdiisa iyo duqdiisa iyo inankiisa yar oo ogaadeen wax liyaada ka tegay Archimedes. Waa same shit weeyaan, waa isku mid. Saasun bay u ceeyaan. Bal wuxuu yidhaahday eegaa daba. Ogaadeen dadka ku nool ee Soomaalida kala ogaadeen iyo inta la halmaasaa la odhan jiray. Hadalka faahme. Dalka ogaadeen iyo inta kale ee ku dhex nool ee ay ogaadeen iyo inta kale ee Soomaalida kala weligiiba waxa la oran jiray buu taagan yahay. Ogaadeen iyo inta ku dhex nool saasaa la oran jiray. Haye anaa kugu dhex noolaa Soomaa calooshaadan ku dhex jiray. Ah way ogaadeen iyo inta la halmaasha macnaha dadkii la noolaa ee maganta u ahaa maganta maxay la ogaadeen jamhuuriyadu ahaa islaaya ayagu xoolahoodan lama taaman jirin magan bay ahaayeen naftoodan lama taaman jirin xurmay meesha ku haysteen waxtarna ma lahayn oo dal iyo ogaadeentoona faa'iido uma lahayn laakiin ayagu dhibicda dadkaasi dhiigooda ama xabashi waddanka laga difaacayo ama dadka laga difaacayo ku noolaayeen laakiin mayna fahmin haddana waxa weeye waa sac geysan weyn weligood inta way hadli jireen hadday ogaadeen hadduu meesha ka baxo iyo hadduu ogaadeen mataqaanaa tala fara ka qaado meelay ku hadhaan male waxtar kale iyo difaac iyo wadan baa naga maqana male baadi sideedaba ninkii lahaa unbay ka maqan tahay ninkii lahaa unbay dhibtaa ninkii lahaa unbaa daydayda waxay daydaydaana male wax ka maqana male wax dhibana male laakiin dhibkoodu waa ogaadeen weeye hadda waxa yaab leh ma dadka badan baa wax hogaamiya mise dadka yar ma dadka badan baa loo hogaansamaa mise dadka yar baa loo hogaansamaa ma ruuxi wax qabanahayaa hawl loo dab istaagaa mise nin waxba qabanini baa hawsha ninkaasuu qabtay yaa looga dambeeyaa ogaadeen xisaabta laan baa haysa ogaadeen 1976 dib buu galay dowladda Soomaaliya uu ku khatartay yacni sabab yacni wixii arrimaha keenay arrimaha yacni khalad ahaa bay ahaayeen dagaalkii hadduu dhacay dowladdaasi dadka way dhibaataysay kacaankii odayaashii salaadiintii waasidii wuxuu soo qaaday ceel jaallaa lagu xareeyey qabaa'ilkoodii iyo qaabka u dhismeen waa la burburiyey ilaa hadda dadka miyir ma helin ay yidhaahdaan war maxaa inaga khaldan war bal dib aan soo habayno mayna helin waas male suldaan male waxba male oday male waxba male waa daadsan weeye sababta hadda ay meel hadda yacni hawshoodu istaagi leedahayna waa arrimahaas weeye dad maqaarsaara oo meelahaas ama aabihiiba oday ah ha la yidhaahdo ama aabihiiba suldaan ha wax la yidhaahdee dad sidaas mooyeena dadka hadda intay miirsadeen waxoodii hagaajistay ma aha haddana uma soo haddana waxa uma haabaysano oo barnaamijka saas oo kale dhaqankaana siyaasad iyo askar iyo wax ka qaban karaan maaha meesha bannaan ee dadkaasi maanta u rafaasanya dalka u rafaasanya waxa weeye waa dhaqankii aa burburay xabashi aniga orome iyo kala odhan maayo xabashi waxay taqaanaa ogaadeen xabashi dhulkaa ogaadeen ba u taqaanaa xabashi markii dhulka soomaaliyeed war waadna dhegaysanaysaan xabashi bal orome ay xabashida usii sheergaray oo afka aanu idinkula hadlayno idinkaa garanaye kiinii kale ugu turjuma dhulka ma ogaadeen baa u taqaanaan ya bal noo soo sheega hadaa u taqaanaan hadaa u taqaanaan wehelkeeda adeeg haddii aydan u aqoonina dee maxaasiya dadka intiina gadaal ka soo gashay baan u sheegayaa mar kalena ugu celinaya go'aamadii xalay ay soo saartay beesha jidwaaq ee magaalada Jigjiga ay kaga mannuucday in wax calaamada oo NLF sita haddii la arko laga saaro la qabto la iriyado la xidho isla xalayba waxaa ka shiray jabhada oo NLF iyo beesha ogaadeen baa ka shiray isla xalayba waxaana go'aan lagu wada qaatay qodobadan iminka ay halkan ka akhriyi doonaan iyaga akhriyaya qodobadaasaa lagu wada qaatay aflagaadadii ugu xumayd baa bartaa layska yidhi subxaanaka yaa caliim
waan idinku soo celinayaa sheergareeya all of you bal sheergareeya waa kuwan odayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta ku xidhidha meeshan lagu xidhiidho meesha lagu xidhiidho reew wasnuur iyo wixii la halmaana dad badan baa laga yaabaa inay wasnuur isku jiraan meesha oo niban dadka qaarkii wax dadka iska soo xidhiya way dhici kartaa. Waa ugaas bal waa Cumar Axmed weeye arrimo adag baa iska socda, laakiin dadka magaca ogaadeenka wax badan baa soo ka dhacsan yihiin. meesha xaaladu ka socoto maamulkii joogay maamul dhibaato badan buu ahaa, laakiin wax ka daran baad moodaa inuu soo socdo. Jidwaaq, qabiil jidwaaq la yidhaahdo iyo waadin iskugu xigaan oo si maangaabnima u fikira oo ogaadeena ceeb kaliya fiiriya, laakiin aan fiirin maxaa iman karaa wixii dhibaato sameynahayay ee wax walba haddii wax la xidhaayo iyo haddii wax la dilahayo iyo haddii wax la hadlaynahayo guubaabada iyo waxqabadka iyo wax walba kula garab taagna maamulkaasay ahaayeen. Wixii manfacan ayaga lahaa gobolka waxaa la yidhahda gobolka Ogaden. Gobolka Ogaden dadka ku nool ee Soomaalida kalaa Ogaden iyo inta la halmaasa la odhan jiray gobolka Ogaden wixii ku dhex noolee Soomaalida kala ah xitaa jidwaaqo waa ku jiraa. Waxaa la odhan jiray weligiiba Ogaden iyo inta la halmaasha waa Ogaden iyo in yar yar oo iska soo raacday idinku in yar yar oo aan naf lahayn oo iska soo raacda walaa inaanu dimir ciyi ka duwanaynkani haye inta la halmaasha macnaha dadkii la noolaa maganta uu ahaa maxaa yeelay Ogaden jamhuuriyadu ahaa islaaya ayagu xoolahoodan lama taabin jirin magan ba Ogaden jamhuuriyadu waa weligiiba jamhuuriyad jamhuuriyad islaaysay iyadu oo fara badan oo khatara oo noocana Ogaden saas u ahaa. Hadda Ogaden waa jamhuuriyaddii aan timirta tiri aan kariyo adeega, waa jamhuuriyaddii qaawaneyd aynu maryaha u xidhnay, hadaba leega waa jamhuuriyaddii caqligeeda hore loo arkay inagu jamhuuriyad magaca ay samaysteen baaba ku soconaya jamhuuriyad. Laakiin jamhuuriyaddu waxay ahayd muu sheegin xaqiiqda ka muuqda isagu wuu qurxinayaa, laakiin inagu dee runta aynu sheegaynaa siday ahayd baynu sheegaynaa. Jamhuuriyaddii badownimada laga soo qaadan jiray bay ahayd badownimada. Waxaa la yidhi nin Ogaadeena sheeka yar baan idiin dhex gelinayaa barnaamijka sheergareeya oo iswada gaarsiiya inaynu go-aamada dhan ee reerka dhan loogu shiray luuqa yar ee aynu usoo bandhigayno 300 oo qof aad igu daawataan ma waa inaad gaarsiisaan dadka aynu u jeedno ee hawshan ay ku socoto. Kow, nin Ogaadeena ayaa waxaa loo guuriyey baa la yidhi oo qalbitaare jooga inan yaroo carabaa kasoo noqotay oo dee bacbaca hadda dhegeysta show. Ninkani weligii geela soo celi iyo hableeye soo godol iyo halkan soo mari mooyaane shilinta ka gur mooyaane wax kale maarag dabadeetana inan yaroo dereer magaala beedo waxoogaa dhaqan ciiso show marka guriga soo gala bay dhunkataan hadee ya oo hadalina macmacaan iyo naxariis iyo waxbay tusta saaxiibka intuu xanaaqay oo xagana ka yara qajilay oo isiiriniyo maxaa siya maxay waxaan maxaa balaayadan maxaa kugu salladay ilen waa bada wey ayuu wuxuu u tegay inanta aabaheed adeega inanta aabaheed buu tegay waa dacwad halkii ugu dambeysay buu maraya iyaahay buu yidhaa basar xumaad nala soo doonata haye haye odaygu sadaqu dee waa yaabay ruu saaweeya basar xumadtii ugu darnayd waa nala soo doon haye anagu ma musxaf baanuna anagu kitaab qur-aana miyaanay anagu ma kitaab qur-aanaana sa ii dhunkataaye waxbay markaan guriga soo galo ya odaygii indhaho isqabta ilan odayga laftigiisu waa nin carabaha iyo yaro tigayo dee badownimada reerkana garanaya xoogaana yara ilbaxa moogtee waa nin weyno dee adigu ah xoogaa beriyo ma garanaysaa dabadeetana wuxuu yidhi odaygii adeer he miyay ku dhunkatay adeer ha iyadaa qaldan mayaana u sheegayo koonaya mar dambe akhlaaq xumada ha u noqon amar oo xaasil waxaan uga jeedaa ninka naxariista helay
ee haddana naxariistii qaladka ka fahmay dee caqligu waa ka eg caqligaan idin sheegaya marka waa jamhuuriyaddii badownimada jamhuuriyaddan inoo sheegaya jamhuuriyad kale ee moodina idin halkaa ku haya bal haddaba barnaamijka shaargaraya bal haddaba go'aamada aynu eegayna iyo waxa laysla soo qaatay iyo waxa laysla hadal qaaday haye nabad naftooda lama taaban jirin xurmay meesha ku haysteen haya waxtarna ma lahayn oo dal iyo ogaadeentoona faa'iido uma lahayn laakiin iyagu dhibicda dadkaasi dhiigooda ama xabashi waddanka laga difaacayo ama dadka laga difaacayo ku noolaayeen laakiin mayna fahmin haddana waxa weeye waa sac geysan weyn weligood inta way hadli jireen hadday ogaadeen hadduu meesha ka baxo iyo hadduu ogaadeen mataqaana tala fara ka qaado meelay ku hadhaan male waxtar kale iyo difaac iyo wadda baa naga maqanna male baadi sideedaba ninkii lahaan bay ka maqan tahay ninkii lahaan bay dhibtaa ninkii lahaan baa daydayda waxay daydaydaana male wax ka maqanna male wax dhibana male laakiin dhibkood waa ogaadeen weeye hadda waxaa yaab leh ma dadka badan baa wax hogaamiya mise dadka yar ma dadka badan baa loo hogaansamaa mise dadka yar baa loo hogaansamaa ma ruuxi wax qabanahayaa hawl loo dab istaagaa mise nin waxba qaban inin baa hawsha ninkaasuu qabtay yaa looga dambeeyaa ogaadeen xisaabta la-aan baa haysa ogaadeen 1976 dhib buu galay dowladda soomaaliya ku khatartay yani sabab yani wixii arrimaha keenay arrimaha yani khalad ahaa bay ahaayeen dagaalkii hadduu dhacay dowladdaasi dadkaa way dhibaataysay kacaankii odayaashii salaadiintii waasadii wuxuu soo qaaday ceel jaallaa lagu xareeyey qabaa'ilkoodii iyo qaabka u dhismeen waa la burburiyey ilaa hadda dadkaa miyir ma helin ay yidhaahdaan war maxaa inaga khaldan war bal dib aan su habayno mayna helin uwaas male suldaan male waxba male oday male waxba male waa daadsan weeye sababta hadda ay meel hadda yani hawshoodu istaagi laadahayna waa arrimahaas weeye dad maqaarsaara oo meelahaas ama aabihiiba oday ah ha la yidhaahdo ama aabihiiba suldaan ha wax la yidhaahdee dad sidaasa mooyeena dadka hadda intay miirsadeen waxoodii hagaajisteen ma aha haddana uma soo haddana waxa uma haabaysno oo barnaamijka saas oo kale dhaqanka ana siyaasad iyo askar iyo wax wax ka qaban karaan maaha meesha bannaan ee dadkaasi maanta u rafaasan dalka u rafaasan yahay waxa weeye waa dhaqankii baa burburay xabashi aniga orome iyo kala odhan maayo xabashi waxay taqaanaa ogaadeen xabashi dhulkaa ogaadeen ba u taqaanaa xabashi marka dhulka soomaaliyeed la yidhaahdo dhulkaasi inay soomaaliya qaadatay ogaadeenna meesha ka baxay u qaadanaysaa yani hadalku waxa weeye waa runtu waa sidaas waxaan codsanayaa weliba in hadalka la sii faafiyo waxaan lifekan iyo mashaakilka waawula badan baa waxalba iska jira laakiin dadku hoos ahaani wax laisu waada loo baahan yahay ogaadeen colaad soomaaliyeed iyo tii etoobiya hadda qaab dan loo waxaynayo intaasaa kusoo foolle jid waaqna waada marku meesha ka baxa hadda joogi mayso eegeba jigjiya haddii hadda dhican looga baxo iyo aromadu ay fananaysaa etoobiyaankaa iska yiraahdo waxa weeye in etoobiyaan la noqdo iyo in la xoroobana isku qiyaas isku masaafi ku jiraan dowladdii dhisnayd niman maamula oo dalka u adeega maamulka dowladdaa dhisan oo aan dowladda ka mid ahayn bay ahaayeen e b r d f baa waddanka xukuntay sna haddee khalad weeyaba s la yidhahdee khalad s baana kuma jirin oona kuma jirin adeegayaal bay ahaayeen dadkooda laaya la yidhi dadkii laleyna ogaadeen bay ahaayeen ciddii leynaysana muuqaalkan ama fiirinine jid waaq bay ahayd iyo wixii la halmaala soomaalidaa sheeganahay meesha joogaya ahaayeen tirtis ya sameynayay ee masaakiinta meesha ka buuxda ogaada cabdi ilay waxba ma dilin hebel lababgoolle waxba ma dilin cid wax dishay ma jirto waxa wax leynayay jid waaq bay ahaayeen ool iyo soomaalida kale adariska ah dadka kale ee adariska ee ogaadeen la nool ha dadka ogaadeen la nool iyo jid waaq bay ahaayeen wax wax liinay soo saa umaydan fahmeen filinka ma fahanteen si qurux badan ya waayahay
wiirsiga uu tagayey maxaan ku dhahdaa wax walba duubay yani kufsi iyo xumaan iyo wax walba ciidanka waxa loo abuuray ogaadin lahaa kuwoodii dibadda dadka soo shirqoolahayey iyo kuwa gudaha jooga suldaan baan ahay buu leeyahay ina bede suldaan yaan ahay halkaasuu waxaan atarabaqas gurayaa dadkii salaadiintii waxa way dhammaadeen waxaa qashinka soo haray eegu hadda ayuu hadal naciifa ku hadlayaa dal iyo dadbana waa haweeye hadda khatar buu geliyey dhulkan waa la qabsanayaa sida muuqata oo in lafnaada in dirba la ignoorgaranaya waa arkaysaan wax xabad ridan iyadun weeye ninka doqoni hal il iyo hal dhegbay leedahay labadaaba midka dadka yani waxtarka u ah ee ugu sokeeya wuxuu yani caawinaya iyo ugu necab tahay adeer barnaamijka maad sheegaraysaan intaan go'aamada la gaarin idinkaaba xaasidiinabe nimanka dhan ee loo shiray ee waxa weeye la doonayo beritoole in lagaga dhawaajiyo ma waxaa doonaysaan inayna ogaanin wixii loogu shiray ya go'aamada ugu dambeeya iyo waxa laysla qaadanayaaba halkanay ku jiraan guddoomiyihii waxaa hadlaya oon elef isagaa afkiisa idinka odhanaya hebel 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 baan ahay sidaa iyo sidaasaan ku talinayaa go'aamaa laysla qaadanaya go'aamada kow waxaa ka ah in jigjiga la burburiyo wallee dhegaysta wallee been idiin sheegi maayo kow waxaa ka ah in jigjiga la burburiyo caasimadana goday loo raro goday meesha liyaado loo raro waa laba hadda dhegaysta in dadku ay yihiin ogaadi dalku uu yahay ogaadeen iyo inta la nool marka intii ogolaata inay la noolaato waanu soo dhaweynaynaa waa sida iyagu ku tashanaya intii ogolaata inay inala noolaato waanu soo dhaweynaynaa intiise kasoo horjeesata waa in dhulkooda la baabiiyo magaalooyinkooda cagta la mariyo wax ciidan le maanta inagaa jira waa sida iyagu ku tashanaya wax maanta ciidan haysta oo dhulkaa ku nool ama ha noqoto cid on elef ama ha noqoto new bolis ama ha noqoto cid kale wax ciidan haysta oo dhulkaa ku nool inagaa jirna ma aha in reer yar oo afar xabo ahi uu yaado go'aamaanu soo saarnay jigjigahana looga baxo waa go'aamada iyagu ay isla qaateen iyo sida ay u hadlayaan weeyahay bal hadda sii soco xaaj soomaalida meesha joogta ama mataqaanaayay iskaga nooleyd ama waddankoodii iyo dalka sharafta lahaa ee xornimada ee dhiig lagu soo daadiyey ee lagu ogaa soo dayacay ee soo guuray ee xabadda dadka la daba taagan ha ahaatee waxa weeye de waxqabad kuwa maqna waxay ku maqan yihiin waxyeelada ogaadeen ani marka waxaan odhan lahaa waxaad odhan lahayd dalka iyo dadka waxaa ku soo socota khatartaas ninkii awal la diidahayey ee ka hor imanahayey iyo keli ku noqonaysaa waxaa hadda qeel yahay waxtar ma keenayaan kolkii kuwa meesha ka baxaana hadee ayagu mar hore sii dhinteenba ani waxaan odhan lahaa hala diyaar garoobo haloo diyaar garoobo dhaqankii in la hagaajiyo haloo diyaar garoobo in xabashi lala hadlo xabashi hadee weliga waa saynay soomaalidii diintoodii iyo dhaqankoodii iyo halka indhaha iyo dhagaha beeshay ee qalbiga aqligu ka xumaaday connectionkii wixii isku hayay isku xidhkii ogaadeenbuu ahaa hadday kuwaas hal ruux soo dhaqaaqahaya ma laha welina ma faansana welina dowladnimadoodii iyo sharaftu ay loobeen xabashi iyo mad u soo socdaan oo magan inay u noqdaan doogaan oo doonayaan oo dal ka maqan iyo waxaa ay mataqaana fikrkad kuma jiraan shirqoollada socda ha laga digtoonaado nin kastoo meesha yimaada xabada lagu dhufto xabad maxaa yeelay xabad dadka hadda ruuxii wax ku yeelaha xabada lagu dhufanayaa cabdilmajiid iyo ciid iyo kadaa iyo waxaas wax lamidka kuwaasoo kale adaya lasoo wadaaba leh si wacan u fahma si wacan cabdilmajiid iid raggii dilay halkanay kasoo baxayaan raggii dilay halkanay kasoo baxay mise weliba lagu faanayaa waxaa la leeyahay kuwii berigii oo kale la soo wadaa laba sano kadib waxaa la doonayaa in layna baabiiyo in new boliskeena la baabiiyo in onlf hubka laga dhigo dabadeedana cabdimajiidkii iyo iidkii iyo noocii oo kale laynagu soo celiyo kuwii oo kale
ad hadalka fahme, ninka loogu leeyo bay soomaalidu tiraahdaa, ha isgaabina isgaro weeyahay ku soco ceej. In la hadlo maaha, in xabad ugu dhuftaa yaa saxa. Maxaa yeelay in xabad lagu dhufta waa wax adig ku dhibaataynaa mar ruux ku dilayo inaad sugtiin ugu dilan maaha. Ha sugine inaad sugtid dilitaankiisa maaha. Waxa weeye baabeynta aad usoo socdaa ma aha inaad inuu mataqaanaaye wanaag ku socda maaha. Maxaa yeelay hadii tayana ku xukumi maayo, tirana ku xukumi maayo, garashana ku xukumi maayo, wuxuu soo socdo waxa waa adeeg weeye in adig kugu dhibaataynayo. Tayana ku xukumi maayo maskaxda ma laha, tirana dee waa afar mid ogeedeen la nool, afar mid oo dalka ogeedeen ku nool weeye, dadkii qaraabada dadkii waxa weeyaan iskala noolaa dadka weeyaan adeeg haye. Marka haddii inaad feejignaataan baa loo baahan yahay. Ruuxii waxa leeyay iyo wixii hallaabay hadda lagama hadli karo. Maxaa yeelay culays ka khatarsan baa yimid, wax ka culus baa yimid. Ruuxii wax dilay, kuwii hablaha naasaa ka jaray, kuwii jeelogeedeen sameeyey, kuwii saraakiisha ahaa ilaa cabdi ilay lalama hadli karo. Hadda lalama hadli karo, nin ogeedeen oo ka hadli kara ma jiro. Sababtu ay tahay wax ka khatarsan baa yimid. Eega waxa ka khatarsani waa maxay? Waa in jid waa hadlay oo yidhaahdeen jigjige oo aan elif kama ogolin, taasaa ka khatarsanaatay. Waa in lasoo wado cabdimashiidiyo kale, hadda eega cabdimashiidiyo kale in lasoo wado weeyaana waa khatar iyaduna. Haddaba talada ogeedeen iyo dalka ogeedeen iyo la yidhaahdaa si aanay gacanteenna uga bixin wixii hore oo dhan iska ileeba. Maanta ninka hadlaba xabad ku dhufta, ninka hadlaba xabad ku dhufta ya war nimanku go-aan wacana subxaanaka yaa cadiim. Oo ah in la waayo, in lays waayo oo dad qoomiyad oo dad badanba la waayo, oo dal iyo dal dad bad la waayo, la waayo Soomaali Habashida meesha ku sugaysaa inay mataqaanaayey hadii wax lagu tilma garan mahayo, xaasas bay u noqon doonaan, xaasas xabis u noqon doonaan. Magaca dhammaan Soomaali waxa ka siman tahay ogaada naceyb. Ninkii aan iibsanin iyo ninkaan dilin maanta waa ninkaasi nin magaciib baahi bay u tahay Soomaali. Mid ogaadin la joogta iyo mid dalkii lagu soo rafaaday xorooga gaalo fara laga maroojiyey ayagoo daba ordahaya la xoog halkaa meed garanaysaan. Anaaba dhowr sheer u sheegay berigii ay isxarxariifinayeen ilaa new police ha goostaan ha baxaan kilibyadeedii dib ugu noqda. Waxaan ku yidhi suuqii kale iibsiga ogaadeenka furmaya haddaad dhig qaadaan, haddaad tallaabo qaadaan walle suuqii kale iibsiga ogaadeenka furmaya. Suuqaasi suuq laga wada macaashay buu ahaa, meel walbaba lagu kala iibsaday. Hargeysa afar soo galay oo injir weyn oo le waxaan unahay oo aan elef dhab 2,000 xabadiiba ku baayac, armaya 3,000, waa armaya 1,500. Marba suuqa intii lagaa helo geel mudug sidoo kale ha soo qabqabato Puntland waa lagu kala macaashay. Waxaan maxaad moodayseen ma misqaala daraatiin baad moodayseen? Waa suuqii kale iibsiga. Hadday maanta dheg qaadi lahaayeen ama tallaabo qaadi lahaayeen oo inay dintooda garteen kii baa dib u furmi lahaa kii isagoona uu sii garanaya waa ka sidaan uga sheekaynaya ayaga haye kusoo soo reebay xurnimada loo dhiibay waa in loobeen. Waxay ka midaysan yihiin nacayb ogaadeen bay ka midaysan yihiin derbiga kaa gudban waxaas khatarta kaa gudban weeye. Waxaa idin sheegayaa looma baahno looma baahno Soomaali la yidhaahdo ogaadeen maanta Soomaali looma baahno. Arrinta ku kalifaysa waxa weeye kala daadsanaanta iyo qaab dhismeedkii ee u dhisnaayeen iyo hogaamadii dhaqanka ee meesha ka maqan baa ayaa sababtaas ayaa kalifaysa. Waxaan odhan lahaa ninkii nin nowna nin walba uga fadhigaada kugu imanaysaa marka aqliga laga shaqaysiiyo, dadka muwaafaqadiisa midnimisa laga shaqaysiiyo, dhaqankii dadka sidii loo raadin lahaa degdeg iyo watashi. Maanta odayaal hadla oo yiraahdo ogaadeen baa geeska afrika ku shira hadii la yidhaahdo jawigu isbedel lahaa ma jiro. Dee ina badahaas waa huurada leh yaa suldaan lagu sheegayaa oo waxaan arkay oo dhex horordaaya kuwan kale ogaadeenka jabaysana abiraqatiyaal weeye. Intii hadda maamulka dhisaa ku maamulka hoos joogay bay ahaayeen mashaakilka la waday waxoogaa danay siiya bay hadda meesha ka waayeen. Qoysaan ku dhammaanin meesha ma laha oo sixun wada dhimanin waxa ayay kali ku aha ma jiro.
aqliga ka maqan nin weyn oo wuxuu lahaa magaca la beddelo magaca su'aaba inuu jiro weliga inuu jiro yaa magaca oo lafta loo baahan yahay waa xisbi abidka jiri doona weeye oo east africa jiri doona ilaahay idinka insha allahu saasay noqonaysaa weliga loo bedeli doono oo hadal xun weeye nin magacaada weligii lama bedeli doono aa dhegeyste oryaa dhegeyste ama cirka qabta ama dhulka qabta weligii lama bedeli doono magacan magacan waxa weeyaan ama wuxuu noqonayaa wax geeska afrika oo dhan ka jira noqonaya magacan waa intaan idiin sheegayaan idin lahaa istraatiijiyadda iyo blaymka iyo qorshaha nimankan ay wataan fahmi maysaan magacan waxa loogu celcelinayaa caruurta iyo ciroolaha iyo habarta iyo ilmaha yariba ugu hadaaqayo dalka ogaadeenya dadka ogaadeenya waa borogaraam lagu soo heshiiyey oo lagu yidhi wax kale ha odhanina wax kale iyo caqli kale soomaaliha ku odhanina dalka ogaadeenya dadka ogaadeenya iyo inta la nool haye xaaji ku soco iyo muuqaalkaad in la waaye mooyeene raalli ahaansho aan ilaahay abuurista ilaahay ku abuurayba ola ah ayaad magac u bedeli ma waxtarba ka sugi mwaxtar kama sugaysid wuxuu taro ma manaafacadsana dhiiggaadu manaafacadsanayay tiina haddana waxa millaaya hataa hadalka hadal dheer baan ayaan aad u hadlayaa waxaan codsanaya inaa aada loo gudbiyo oo soomaalida u gudbisan xataa maya inaad waa su dhexda udeesa waxa kama qabinaad ogaadeen loo gudbiyo ogaadeen soomaalidu soomaalidu way dhagabeeshay wayn dhabeeshay aqligana qalbiu ka xumaaday ogaadeen oo utoo gacmaha intuu qabtay isu geeya mooyeene inay isu tagto rajo lagama qabo xaqiiqdu saas weeye rajo lagama qabo isku xidhitaankooda ogaadeen unbuu ahaa waxa weeye waxaan odhan lahaa war ruux walowba diyaar garow muwaafaqaha laga shaqeeyo qabiil kasta ogaadeena hoosaas kuu noqdo degdeg ha u diyaar garo dhaqanka si hagaajiyo waxa weeye salaadiintii ogaadeen qabiil walba waas buu lahaa odayaalkaaba qabiil hoosena way lahaayeen salaadiintaasi hal guddoomiyay lahaayeen xayla salaase iyo cid kastoo xabasho timidna way ogaayeen xabasho ciday hadda wuxuu ogoshahay la hadlay hor istaagi ee in eega la hadlayso hadday u tagaanna waa ogaadeen un weye oo luuqadii bay kula hadlaysaa warbarorta hadalka ma fahmeen xabashi cidda ay la hadlaysa ee keliya ee ay garanayso ee dhulkan lagu magacaabo ee la yidhaahdo waa ogaadeen dad kale oo xabashi la hadlaysa ma jiraan okay haddaba dadka kale maxay yihiin bal isweydiiya ya natin haye sheekh nawad dadku intaa way fahmeen ma aha gariya guriya cali toona maaha iyo ujeed waxtoona maaha waxa weeye arintaasi waxa weeye waa inaas u faantaan insha allahu tacaala waxaan odhan lahaa oo hadalka kusoo gabagabaynayaa waddankaas inta soomaali kelmadda soomaali la isticmaalayo waa waddanka waa duudsi weeye kelmadda ogaadan haddii la isticmaali waayo ya si waxaan ma u fahanteen haddaba weli waxaa inoo haray guddoomiyii oo nalef codkiisii baa inoo haray iyo odaygan inuu soo gebagabeeyey waxaa go-aanku yahay hadalkana bartaa ka muuqata doodda aynu qabna iyo toodu inaanay isuba dhoweyn iyagu waxay taagan yihiin inta magaca soomaali la isticmaalayo magaca soomaali waa duudsi innaga layna duudsiyaya bay taagan yihiin haddaba leega inta magaca soomaali la isticmaalayo waa duudsi magaceena la qarinayo bay taagan yihiin oo magaceena laga cararayo okay maxay doonayaan in la isticmaalo waa in qasab la isticmaalo bay taagan yihiin magaca waxa weeyaan ogaadeenya magaca ogaadeenya waa in kaa la isticmaalo haddii laakiin soomaali soomaaliya waxaa la isticmaalo no uma baahnin bay taagan yihiin anagu caynka waaye oo sheekhow maxaa idinku kalifay miyaydaan soomaali ahayn ogaadeenku miyaanu soomaali ahayn maxaa kaaga xumaanaya bal isaga inooga jawaabaya eega maxaa kaaga xumaanaya haddii soomaali la isticmaalo yaa ee jabarti bal ku soco anagu ogaada hadda isticmaal waayo jid waq anagu ogaadeen hadda isticmaal weyde waddankaas fare kuma jiro hadda hadalka sharaxaada oo idiin sii raaciyay eega jid waq hadduu isticmaali waayo anagoo ogaadeen iyo anagoo ogaadeena hadduu isticmaali waayo waddankaasi fare kuma jiro ha dadka kalena waa la wada mid hawiya hadduu isticmaali waayo anagoo ogaadeena isaaq hadduu isticmaali waayo anagoo ogaadeena dir oo dhan hadday isticmaali weyda anagoo ogaadeena waddankaasi fare kuma jiro fare kuma jiro totaliba waxa weeye innaga layna necebya ha waa in haddii kale la isticmaalaa
maxay ogaadeen xaaji halkaa ugu soo yaray cilmi dadku ay fahmaan barta bal dadku inay fahmaan ugu soo yaray dallaha ha ninkii ninowna nin walba uga fadhigaada ku weymanaysaa marka aqliga laga shaqaysiiyo dadka muwaafaqadiisa midnimisa laga shaqaysiiyo dhaqankii dadka sidii loo raadin lahaa degdeg watashi maanta odayaal hadla oo yiraahdo ogaadeen baa geeska afrika ku shira hadii la yidhaahdo jawigu isbedeli lahaa ma jiro dee ina badahaas waa huurada leh yaa ya suldaan lagu sheegayaa oo waxaan arkay oo dhex horordaaya kuwan kale ogaadeenka jabaysana biraqaatiyaal weeye intii hadda maamulka hoos joogay bay ahaayeen mashaakilka la waday waxoogaa danaysiya bay hadda meesh ka waayeen qoysaan ku dhammaanin meesha ma laha oo sixun wada dhimanin waxaya keli ku aha ma jiro aqliga ka maqan nin weyn odee wuxuu lahaa magaca la bedo magaca fawaaba inuu jiro weliga inuu jiro yaa magaca oon lafta loo baahan yahay waa xisbiga abidka jiri doona weeye oo east africa jiri doona ilaahay idinka insha allahu saasay noqonaysaa weliga loo bedeli doono oo hadal xun weeye nin magacaadaiyo muuqaalkaada in la waaye nin odaya baa barta iga lay soo qabay soo qabay soo qabay soo qabo daahir socdaalow nin waayaanaga baa tahay oo odaya ninkan hadlaya malaa isku da bay tihiin ama waxa weeyaan isku aqoon bay tihiin waan ku soo qabanayaa message iiga soo dir maseecharka bartaasaad ka hadli doontaa codkanna horta si wacaan u dhegaysa weli go'aamadii maynaan gaadhin ay isla qaateen ninkani waa ka ugu horreeyaan ku bilaabay hadalka laakiin waxaan ku dhegaysiinayaa guddoomiyaha guud ee o n l f oo go'aamadan iyo qaar ka sii qarqaraad oo ka sii foolxun ku sheekaynayo reerkiisa ku gubaabinaya oo le dadka ha la laayo qofkii magaceenna ku dhawaaqi waaya ee odhan waaya annagoo jid waaqwa inuu yidhaahdo annagoo ogaadeenya ha diri waa inay tidhaahdo annagoo ogaadeenya hawiya waa inuu yidhaahdo annagoo ogaadeenya ninka daa taa diidaa nin wanaagaaga ogol maaha madaxa ka tooga bay leeyihiin madaxa nimanka lihi waa kuwee idinka arki doona ayo xaaji ku soco raalli ahaansho aan ilaahay abuurista ilaahay ku abuurayba colla ah ayaad magac u bedeli ma waxtar baad ka sugin waxtar kama sugaysid wuxuu taro ma manaafacadsana dhiiggaadu manaafacadsanayay tiina haddana waxa millaaya xataa hadalka hadal dheer baan ayaan aad u hadlayaa waxaan codsanaya inaa aada loo gudbiyo oo soomaali aad u gudbisan xataa maya inaad waasu dhexda udeesa waxa kama inaad somali ogaadeen loo gudbiyo ogaadeen soomaalidu soomaalidu way dhagabeeshay wayn dhabeeshay aqligana qalbiuu ka xumaaday ogaadeen oo utoo gacmaha intuu qabto isu geeye mooyeene inay isu tagto rajo lagama qabo xaqiiqdu saas weeye rajo lagama qabo isku xidhitaankooda ogaadeen unbuu ahaa waxa weeye waxaan odhan lahaa war ruux walooba diyaar garow muwaafaqaha laga shaqeeyo qabiil kasta ogaadeena hoosaas kuu noqdo degdeg ha u diyaar garo dhaqankaas ha hagaajiyo waxa weeye salaadiintii ogaadeen qabiil walba waas buu lahaa odayaalkaaba qabiilla hoosena way lahaayeen salaadiintaas hal guddoomiye lahaayeen xila salaase iyo cid kastoo xabasho timidna way ogaayeen xabashe ciddii hadda wuxuu ogoshahay la hadlay hor istaagi eega la hadlayso hadday u tagaanna waa ogaadeen un wey ma aha gariya guriya cali toona maaha iyo jidwax toona maaha waxa weeye arrintaasi waxa weeye waa inaasa u fahantaan in sha allahu tacaala waxaan odhan lahaa oo hadalka kusoo gabagabaynayaa waddankaas inta soomaali kelmadda soomaali la isticmaalayo waa waddanka waa duudsi weeye kelmadda ogaadan haddii la isticmaali waayo iyo anagu ogaada haddii la isticmaali waayo jid waq anagu ogaadan haddii isticmaali weyde waddankaas fare kuma jiro cid kaloo kasii fog iska daa waxa weye waddankaasi saas u dhisan yahay dadkii loo yaqaanay ee xabashi xooga ku hayay ee xabashi dagaal ku hayay ee tale ku hayay ogaadan un bay ahaayeen waxa weeye marka mar haddii la bedelay oo magaca la bedelo oo sida wax u socon la bedelo waddanku soomaali baa qaadatay bay xabashi aaminsan tahay waddanka mar haddii ogaadeen meesha laga waayo in soomaali la siiyana xabashi raalli kama noqonayso wixii lagu helay waddanku waa sidaasun wixii lagula xaajoon karo waa sidaasun waa ogaadeenun soomaali haddaa tahay soomaali waddanka soomaali waka xortaa waddankan waa waddan xabashida ka mid waa maqlaysaan haddaad soomaali tahay
waddanka Soomaaliya leedahay waa ka xortaa orod qabo. Orod qabo haddaad Soomaali tahay. Haddaad Soomaali tahay, waddanka Soomaaliya la yidhaahdaa waa ka xortaa orod qabo. Waddankan Xabashi baa haysata magaciisa ogaadeen iyo la yidhaahdaa. Si wacan u fahmo wax. Yee iskeekin qaldamin Soomaaliya, Soomaali iyo ogaadeen iyo saddexdaas yee iskeekin qaldamin. Ah, haye xaji ku socda. Oo gobolka ogaadeen la yiraahdo. Gobolka ogaadeen la yiraahdo. Dadkii wax halka ka ahaa ee Xabashi ama wax yeelahayay ama la xajoonahay ama talaka dhaxsan ogaadeen baa hayeen. Good. Waraan waxaan leeyahay ogaadeen hadii aad garoobo meel uu joogaba. Waan garay. Ma kala sokeeyo ama Kenya joog ama Soomaali joog? Ha. Ama Ethiopia joog. Haye. Deegaan intay degeen baa loo baxsaday. Haye. Deegaan intay degayeen buu dadka ka dhaxaysa. Haye. markaasaa ninkii awalba maganta kugu yimid wuxuu ku leeyahay maasha inaad xukuntid maaha inaad ku noolaatid maaha waxaad ka raadinaya soomaalida ista ka raadinaysa iyo waxa ka raadinaysid ma fahmay anu lama garanayo war nin walba diyaar garow oo muwaafaqa si loo helo looga helaa loo diyaar garoow waana dad aad iyo aad u sahlan tahay in la qaybiyo maxaan ku dhahday midda midka lagu diro sababta keenaysa ma taqaanaa hadalka keenaysa waa intaas weeye arintaas nin walowba dadku ninba dhammaantan nin wal madax gaar inuu ahaado suuragal maaha in la soo gaansamo muwaafaqa la sameeyo ka ugu liit haddii mataqaanaa madax ku yahay in laga shaqeeyo muddadu madaxtinimada hayo lagu caawiyo oo raal laga gala weyo ninkaa meesha ka baxay go'aamaday ku jirtaa in dowladan imika joogto lala shaqeeyo ogaadeennimo loola shaqeeyo oo nelfay la shaqeyso dadkana intaa laga dhaadhiciyo ogaadeenism wax liyaado ogaadeenism ninka diida ee sheegan waayey inuu ogaadeen yahay oo jid waa ka sii yahay inuu ogaadeen yahay oo dalkiisu yahay inuu waxa weeyaan isaaq yahay oo dalkiisu ogaadeen yahay inuu awiye yahay oo kan yahay inuu gaadsan yahay oo ogaadeen ka sii yahay ninka taa diidana in madaxa laga toogto oo nelef lagu amro new boolis lagu amro inta labada sano ee doorashada ka hadhay dalka la sii safeeyo go'aamaday ku jirtaa sheer gareeya barnaamijka ool waxaynu hadda daaraynaa oo ku xijinaynaa markuu odaygana gebagabeeyo inanka cas ee garka leh ee professorka maxaa lagu sheegaa mise arminaar baa lagu sheegaa ee maalintii dhoweyta lagu doortay elitiriya ee la fadhiyey shalay tana madaxweynaha maxaa la yahaa soomaaliya farmaajo ee sawirada waa maceen la soo galay ee waxa weeyaan halkaa magaranaysa ay laysku beer la xawsaday ee go'aamadan laftigooda wax laga soo haa laga soo dhirindhiriyey inaan kaa codkiisa aynu daaraynaa mar dhow isagoo isaguna haa golaha ka soo dhiibtay aragtidiisa oo tan mid ka qadhaadh soo gudbinaya bal weeye ku soco xaaji aad qulame maamulkaas ee inta yar kaga siyaarsan yihiin kolkii dhibaatadii naga badatay la eego waxa maanta yimid yacni waxay noqonayaan suqeeya noqonayaan waxyaabawaxa soo foole marka la eego suqeeya noqonayaan wax jiray oo yacni marnaasho ahayn bay ahayd dhibaatadu ha badato laakiin haddana wax laga hakan karo oo yacni wax badan sidan hadda maanta si ka bedelan yay ahayd waxaan odhan lahaa waa ruux walowba guubaabada ku dhaqaaq ruux walowba muwaafaqo ku dhaqaaq ruux walowba talabixin ku dhaqaaq waxaad u fadhidaan male waxaad u fadhidaan male mashruuca meesha laga bilaabaya siyaasadda maaha onlf maaha nimo siyaasiyiina madaxa maaha dhaqankii waa burburay maanta qabiil shira oo qabaa'il la oga waayahay taladiisu intaasay ku dhantahay ninkan haddana waxaynu daaraynaa gudoomiyaha onlf baloorta odayga daahir socdaal aan jaani siiyo nambarkaaga wuu isoo gaadhay daahir socdaalow intaan seef garaynayay sug barnaamijka sheer garay all of you sheer garay all of you sheer garay gudoomiyaha onlf garcia wixii uu soomaaliya ugu sheekayn jiray oran jiray xornimo soomaaliyeed gobanimaan u dagaalamaynaa soomaalidu way fahantay sirtiinina waa la helay soomaalidu way fahantay adeer sirtiinina waa la helay waynuna ku soconaynaa bal hadda dadka la layn doono kuwa la odhan doono ee waxa weeye ogaadeen sheegta ee lagu qasbi doono bal hadda aynu eegno oo aqoonsanno kuwa ay noqdaan waayahay bal daahir socdaal baan iminka eegayaa
dayrow waan ku soo garaacay, laakiin I don't know why. Kuma hayo. ظاهر برنامجك توس وجو شرتا سولو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. إيه عليكم السلام، ما يمقلي ظاهر. ألو. ها مياد مقلينين. ما يمقلي ساعة. ألو. بل سوغا واحد يرسوغا على هذا. What's wrong? Mood by Bukuchira, I was like a long way. Yeah? Why, hey, and well, y'all. Mar kale si aan halkan idinka soo qabto dhamaantiinba waan ku soo noqonayaa intan ka baxo markaas aynu doodeyna bilaaban doonaa waayo waa rabish in qof kastaaba wasaabiga soo garaaco aragtidiisa iyo fikirkiisana halka ka dhiibto balse halkan aynu toos isaga soo qabanayna daahiro may maqlaysaa may maqlaysaa haye suwaya dabaan geliya iminka haye ku soco waad dhegaysanaysay wixii meesha ka socday bay ilaa tahay aad baan ku dhegaysanayo waxaan wax lagu xumaayayna siiyo weligoodba la taabano dadku iska ilaaliyaano qofkii taabtay buu qof nebi caayay taa inaan anigu kasii warrabayo dhawaan iyo sanad koorba sheegayay waxaan niman tarbi wataa waan garta iminka arrintani waxaa ka timi go'aamadii shalayto ay dhalinyaro beesha wax weyn leedahay jid waaq jigjiga ka soo saare weliba laga yaabaa inaanay beesha u wada dhamaynba dad iska caadi faday haday doonaan ay ka soo saareen qaar waalidkood la dhibaateeyey ku jiri karaan aynu fahmayno qof kasta oo soomaaliya oo dareenkiisa dadkii uu arkayey isagu inay waxyeeleeyeen ay ku dul ciyaarayaan hadda dareenka noocu doono walebuu ka qaadanaya caruur bay ku jirta dad caqligoodaanu ku filnayn bay ku jira maynaan arag gareed ila reerku gareeduu leeyahay siyaasiyiin waaweyn buu leeyahay oo intay go-aan soo wada saareen yidhi oon elef magaalada ha laga saaro tii inay ka shiraan odayaal iyo oon elef madaxdeedii oo ay reerkii iyo soomaaliya oo dhanba go-aan kaga qaataan waa caqli sideed ortaadar waxaad aragtay inta badan anigu waxa weeye wax laga dadku waxay ka cararaan baan anigu faraha geliya oo dadayna wada tolnahay habar gidir anoo maagayood aragtay oo ka joogadintiis waad aragtay isaaqoo anigoo isaaq maagaya oo leh waa isaaqo dabiicini waa duduma ciidka maayro sababta waxaanu leeyahy dadku waa dad gabah labada dhinacba ilma bashiir baa ka buuxaa ilma waxaa ku jira cabdullaahi ciise kuji dadku eeg laakiin waxaa la eegaa boqolkiiba adduunyada marka macalin dama aad wax miisaamaysa ood caaqisay waxaa laga eegaa konton boqolkiiba waa barbardhac sax laakiin hal hadday ku darsanto waa 50+ waa konton mid baa ku darsan xaggaasa loo badanayo sax dadkaasi waa dad wanaagsan ama ree hargeysa adana ma habigidin ha ahaato dadku waa dad wanaagsan laakiin koob iyo konton way waxay ka dhaceen haadaan bay ka dhaceenoo mabda aqaldambaan anigu u arkay ku aragtidayda mogti raganimo raganimo sax marka halbaa qalday iyo 94 baa meeshii jooga xuquuqdoodii halkaasa waxaasoo dhama duugsiyey soo maad garan sax waxaanu ka socdaa marka waxaan uga socdaa nimankan meesha jooga boqolkiiba koob iyo konton inka badan boqolkiiba 80 horta mabdaasay aaminsan yihin haddii laga ogaado runtaa kuu sheegaya anugu ma mayrmi waan gartay waxay aaminsan yihiin in magaca soomaali aanu waxba tarayn ee la qaato siduu ninkii inoo sheegayay magaca ogaadeen dabadeenna ku wada hadlayn bay aaminsan yihiin haye 1993kii anigoo ejka imikaad jirto ma jira ayaanu iskugu nina anigoo ka mid ah urur la yidhahda magaciisa la yidhaahdo d
UB waxay Democratic Unity Bar oo marka jiray ku midaysnaayeen dadka qabaailka mashruuca weeye daroodka qaarkii garre dadkaas ku midaysnaayeen sax isaaq ur u watay iyo ninka looran jiray iyo gabadh bulshada soo socda iyo ciiso wariye GLF ayayna looran jiray waa kamid ahayn marka anagu waxaanu ku duuleynay man samayn waynu doonaynay laakiin waxaan Soomaalinimadu aysan maashka baxin marka waxaan looran jiray DUBWSRF baan looran jiray DUBWSRF sax DUBWSRF waa Western Somali Liberation Front si wax Soomaali galbeed weey macnaheedu haa si wax wayna fahmay ima waxa markaa hoggaaminayay nin qoladana oo magacooda la jiray Maqtal Daahir Maqtal Daahir gartay ayaa hoggaaminayay WSRF haye diri dabayno ku shirayna markaan hoostay ka shireen malaha sanaawi ba markaa wuxuu soo saaray sabci isagoo ku daneysanayay oo uu doonayo hadii sagada isaga laga qaado madaxweynanimada uu ka dhaco in uu noqdo in uu tikran yaa jaro haye markaa wuxuu yiri dalkan wuxuu leeyahay sharcigiisa waa la bedelay constitution-kiisa waa la bedelay dalkan waxa weeye qofkii doonaysa qoladii doonaysay way go'i kartaa qoladii doonaysay kamid ahaatana maamul goboleed bay qaadan karaan labadaas option furan si wanaagsan isagu markaa anigu bayna fahmay la kasoo ujeeddu lahayd wuxuu doonayay markuu dhaco inuu tigra la go'o sida maanta hadda muuqata good markuu dhaco soo gudub haya eratay waa tii goobnimada qaatay durbad waan inaga waxaanu annagu waxaanu jiray wax samaysan annagu waxaanu soo nimid wuxuu yiri marka waa in jabhadaha dagaalamaya la joojiyo ee ururro ururro siyaasadeed waa in loo bedeshaa halkii dagaalka ka ahayd ee oo aynu isku nimaado doorashada soo galo waa yahay bay uun haye nimankan imika aad maqlaysay waxa isku yimaadeen meel qarri jiqood waa lagu shiray marka ku shireen waxa qaateen Maqtal Daahirna annagii buu neefiyaneeyay WSRF tii buu buriyay iyagii buu la shiray oo NLF waxa la ilaalin sabay ogaadeen National Liberation Front waa gartay waa jabhadan ma inta shirtay waa jabhadan imika jirtay oo gabayadu ay ka National raaci bal kana fiyo ogaadeen kitada national ee kada waa wax walaansho ayagu siiyeen national dadku cadayo kid halkii baynu isku nimi dirdha baynu isku nimi anigu waan ugu yaraa shanta golaha dhaxan kamida ee DUB Democratic Unity Bar haye waa karaan le karaanaha marka wata oo deegaanada ugu badan deere meesha dhinacan agaska waxaad iyo gudub buuxi laakiin ogaadeen ka wax kisheeyo waa nimankan karaanaha leeyo sax waxaanu leenahay anagoo qaba ilaa haddana inuu midnimadeena Soomaalina oo kaashanno oo war run oo dad doonisa nagama magnee laakiin aan hal wax ku aqbisno oo la yiraahdo WSR Western Somali Liberation Front wax inna midaya jiray ilaa sax oo Soomaalinimo ah good aynu ka tagna reernimadan iyo de magacan reeraha oo aynu mid wax ina qaa aynu wada qaadan kara qaadano haye midibkan hoose aynu iskana magaca Soomaaliga ah horta bal adiya waan fahmay inta iyaga mooyaan intii kale waa nagu raacin marka dalka gudiisana waxa ku dagaalamay awiye iyo daarood ee naftooda way kala toorantay daaroodku way diideen inay oo weyn la faraacaan awiyeena way raacdeen yani wixina way la xuliyeen xagga nada dagaalka oo lama midaysan haye walaac ba ka abuur haye awiye saaqay iyo ciisi iyo gudiisi kuwaas was raacayn waan gar halka markay marayso marka nimanka marwaxan oo meesha degan iyo daroodka kale iyo waxa arkaysa way gar qaadanayo xilli walaahi da ogaadin nimo wax la qaatama ilaa ku waafirsan aad iyo Russia area iyo yahuudii iyo wax saasa la soo raacay islaam la soo raacay sax show ninka la yiraahdo mal daraw nimanka uu la og yahay gumaysiga waa ku yaqaanaa hadba isagu waa dhe wax la yiraahdo wuxuu yaqaanaa magacoodina dari sheeg wax la yiraahdaa qayb iyo xukun ha qayb iyo xukun nimankii buu meel dhigtay ninka la oran jiray Cabdimadiid ba iyaga naftirkooda adan kamid noqday waa kuwii wuxuu ku heshiiyay waa ku deel soo iyaga oo naftii buu kala soo baxay waa gartay way magac la yiraahayeen magac isku ahaayeen nabadoodu magacyada iga maqanay waa gartay dir daba markaan joognay waxa arir warrimo dhageysan aanan ugu yar ayaa waxa dhigay gamada waxa loo jeedin kinoo gamada Ahmed Cabdikariim baa loo jeedin Ahmed Cabdikariim baa wuxuu soo jeediyay wuxuu yiri dhageysta dir daba aynu caasimad ka dhigano aan qaadano WSRF si aan ugu midaysnaano Western Somali Liberation Front markaasna dir daba oo nala degan yahay oo aanan kaligaan ku ahayn
waa si aan nogala qaadin waa inaan iyada cimad ka dhigana haddii kale beri waa nagala qaadaya waan garta nimanka waxay yidhahdeen dhulkan ogaadeen baa la yidhahdaa kow meesha la qabri dahare iyo goday meel aan ahayna caasimad looga dhigi mayo meel aan qalbi dahare iyo goday ahaynwaan ka fahmay si qurux badan dhulku waa ogaadeen waa ogaadeen national caasimaduna waxay noqon kartaa keliya qabri dahare ama meesha la yidhaahdo ama goday markaa jigjiga ma jirto waan gartay waan ka biyo diidnay arrinkii baynu ka biyo diidnay waxaan soo istaagnay war wax ogaadeen layihaha dhulkana ma jiro dhulkan soomaali galbeedda la yidhahdaa jeq baynu isku noqonayo nin la yidhahda sheekh xasan baa markaa hogaaminay sheekh xasan waan gartay nin la yidhahda hogaaminay berigaas haye todoba iyo labaatan jir iyo labaatan jir waxaana garanaya anaa ugu yaraa dadkee waa soo kacay waxaan ku yidhi sheekh xasanow ilaahay baan kugu dhaarshay adeer aan ugu xaynu ugu qaad eg wuxuu yidhi marka kelmad buu meesh ka dhaa wuxuu yidhi annagu ogaadeen dalkooda inaan bixin gumaysigii baa u bixiyey waana sida keliya xoriyad loo heli karo sidaa aawadeed waa in ogaadeen la yidhahda aan wax ku heli karo waan gartay su-aal baan weydiiyaa agu marka haye akhiradii anigoo nin dhintay way ka been sheegi maayo waan gartay waxaan kuri adeer sidee lagu qaadanayaa inaad xuduuddiisina aan diidno ingiriiskii uu dhigay magaciina aan qaadano habi ku ahno siday isu qabsana siday isu qaadanaysaa waa su-aal wuxuu igu yidhi shaydaan hadduu yidhayahay xataa kaa xujo badan buu yii hadduu shaalkaa noogu celi hadduu he wuxuu yidhi shaydaan hadduu xataa yar yahay kaa xujo badan buu yii waan garta xujuu ka dhigaya maarata haye waxaan ku yidhi caqla loo baahanyahay adeer talabaad miyaaru iska jarnaa reserve area miyaaru dadka waxaa la yidhahdaa hot and reserve iyo ogaadeen ayaa ingiriiska u bixiyay waa ee ogaadeen yar rasiibka ka midna cilmi iyo markaanu geography ku dhaqaaqno ha waaye intaa waxaan kuusoo sharaxaya horta sidii bay yeeleen waa kuwa ka dhigtay qabri daarre ka bacdi waata jigjiga loo soo rari doona anigu jigjigaan nin la yidhaha axmed kacaan baa markaa jigjiga haystay oo ahaan jiray rasaabka magaalada hargeysa oo geri inuu ahaa iyo inuu abiskuul ahaa ma garanayo sax anugu waa inagii sagaal bilood soor ka dhawaaqay oo war waxa wada bergii qalba dhagax futa dhagax dhiga dhagax daba dhagax dhaga dhagax naloo keenay waa anigii yiri war dhagaxyada deegulu kaadiya waa anigii ini dee ujeeda laga lahaa saddex sanadood buu muqdisho joogay iyo muqdisho macamcara lagala dagaalamay saddex sanadood baa matinjaadka loogu qaaday iyo meesha waa su-aal isweydiin badan ruti laba maanta waa taliyaha ciidanka asluubta ee la yidhaahdo dowlad maxaa la yidhahdaa dalka soomaaliyeed ee galbeedka soomaali galbeed somali state bay imika yidhahdeen haye waxaana yidhahdeen buu imika u yahayo waxay isu ooyay haddana oohin baa bilaabatay waxay isu ooyay oan laftiila xaar baana la siiyey iyo isu ooyay haddana haye walaalkay baa la ciray xaar buu siiyey haddana walaalkeybana yacarkiis waa gacal eg waxaan imisaar maqrab seexdoo masase iyo jaqeenoo mawjadiya ila boodo markuu waagu dilaacay anigoo mura tose marriya macnale haye caqli iyo fikri ha marka waan ka warramayo berigaasaa la ilaha allahaya war ninka daar shaceel ugu waashay hee nabiyadiiu taasi mel oo mlfka ku sheegtayoo yidhi urur saxa maahan waa urur qabyaaladeed dalna lagu xirayn maayo mabda'a xoriya doonka ee gobonimo doonkaana nabar buu ku yahay waana waana wax laga xoroo bu ay waanigii lahaa sax haddaynu miday anigu ku abtirsan maayo de ogaadeen iminka ninkii hadlayey hadalkiisa waxaynu ka maqlaynay hadduu jid waaq sheegan waayo ogaadeen haddii soomaalida kale sheegan weydo ogaadeen magacaynay necab yihiin suuragalna noqon mayso waa inaynu dilno ama dalkani waa ogaadeen waa inay aqbalaan thank you adeer wuu ii markhaati ku cuno adeer wuu ii markhaati kacay un adeer horta waxaa horta soomaalida waxay tirahdaa kaaga marag haddaan lagu lahayn kuma qabad sanad weeye waxaan ku celcelinaya laygu wada nacayo dadka ugu wada nacay nebiyu caye la ilahaa nebiyu subxaana allah soo imaad garad waa daba dhilif waxay baasay oran jireen waa dabaqoodi waa eeyay dhalay ogaadeennimadu necab yahay waxaanu necab intaa waxaasay gurayeeno rag badan oo ogaadeen ah oo caqli badan oo igu raacsan anugu waba dee ku yiri koob iyo conton boqolkiiba sideetan labaatan waa leelaya dee caqli aadyaad may dadku nooc walbu yihiin dadkana waxaan doonayaa inaan fursad siiyo laakiin waxaan kuu sheegaya ha sayid maxamed cabdilla xasan baa gabay tiri haye
كناد مو يعني أنتوا على هالصلاة إذا يهرتوا أوين هذا كان يقرر وحنا قلنا له أكو وأكو طبعا بتوع واحد لو ذا لا يهي هي واحد لو ذا يهي بمشت هي واحد لو ذا لا يهي وادون كان وادون سوالك البدري صح سوالك القبائل كأي لو نم بنا مشت صح وحل لو ذا يهي نو الصومالي وقاعدين نتكم وراء وارن إلى واحد لو ذي هين الغاب ترسله إلى واحد لو ذي هين الشيكت واحد لو ذي لا يهين لا ما يعرفين كرروك واحد نبر كجميسا نبر كجن ماذا نبر كضد كجمعين هي نبر كضد كلا هي كل كان نجوا بني ما دون قم تؤدي ذي وان من كان ويرت أقعد ما لا يرى على قوي درجة آدية آدية درجة دل لكم حرية درجة دلنا حرين لكم حرية دم سماريتنا ماهم أقبلنا كمتنا علمنا وكفك وكفك تاي خير كونفر كبير أريا واحد الوسادة وعلى يوضع الوسادة يا ريون يو سوى ريكس وعلى يا مركز سيدكم انتو السلاة تكونوا عقيبوا كما كتر يبري ها ويري هاي وييه اللي اسمه وقع أغلقا ويلي يركي أغلقي ويلي سمود عغليقا ويلي يركي قليتي ويلي يركي قليتي أنا وين انتو سوه وذوري يشكتي حي وحما تاري وقادين والله كما ولا ليستو والله كما ولا ليستو وسيدي وسيدي كبه سي بشر آدي أدر والله قط وصي حتى لو قلت على جاي تنعوا تنعوا قلب دلع تنعوا عبدلي تنعوا مرفق مدربي أو عبدلي تتكم وعمرك تتك صعب كنا صعب كودنا وين تبين آذية أيه كنا وين تبين كودي بكسر تبين كودي بكسر غينا يعني كود آذية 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 واحد نوم قبل ذلك هنا يجا وكفر ديا قبل نمدي يجا وكفر ديا قن نمدي يجا النوضة جرسدي يجا نقف فوق جاي عقل قودنا واقص way ii markaa ku taceen Soomaalina ad banna kugu magacaynaya ma aad baad u maasantahay adeer igayso waxa kugu magacaynaya inaad markaatigayga umada Soomaaliyeed u baahisay oo maanta ay tahay maxaa karoon hadalkii islaaw daahir islaaw salaal islaaw abtidon marrun baa mito waa been warbal dhageysta waa kare in maanta aad ana rabaalkaaga cid garan waxa noqday nabiga naxariis sallallahu alayhi wasallam nabiga sallallahu alayhi wasallam oo rasuul oo nuntir waa saaxir baa nuntir waa saaxir ahay waa beenale ilaa oo markaa tii Jibriil ahro ahay oo uu yiraado ilaahay inuu soo diray daacay cadaato ahay in aan umada Soomaaliyeed u heelinayo inaad maanta cadeyso oo waxan ay la guuxayaan adeer macaane aad cadeyso aad baan kaga mahadcelinayaa waxaan sa kuxumahay mid ma dhacday adeer macaane oo imi kaga weeli ku sugan ninkan cadeeyay leeyahay faaldowd baan nin tixgelin soo ayuu raa ahay أنت عقلك واحد، أنت عقلك مسح تلاقي واحد أنت هذا الكيس يا إلهي رب. وانا. سمر خاتي وقبان، وارمي أنا يرمي خاتي كمان وباهنا. ما يعرف يا ما. حقيقة وطين أرطالة. That is all يجا أفكو دي ما أدرك يسوي واحد عمل دوي تك تطبع واحد تك هو أي يا أدرك يسوي عبديلي واحد عيد تطبع واحد قبض كمان عنست حركة سوى حرس يلاقو جوجري وانا نكمان تو أي ما يفهم. آديا آديا. nin culima nin culima oo ka hadlaya laftigiisa bartan ka sideeyay mar dhawayd isagoo leh culimaday gaar u ahayd marka la ciqaabayo in shan astaamood lagu ciqaabo koow inuu diinta caayni ka sheekhaa hada dhigaysaa koow labo in baldi xara oo la soo qaaday afka iyo indhaha lagaga shubo saddex laba dhaqan xumati war adigu ma soo koobi karo ma wada xasuustee waxyaabo de ilaahay iyo umadiisu ba karhayeen ayuu ninka wadaadka ahi sheegay ku soco wallahi oo billahi oo tallaahi waxa ninkaasi iyo dadkii la shaqeynayay ay sameeyeen yahuuddu inaan sameeyeen oo naasigii jarmalku aanu sameeyeen oo caalamka cid sameeyay aan la arag waana aqal xumada iyo dhaqanka nimanka ima kaad maqlaysi ka yeeray baa meesha taal ka ima ka sidoo u hadlayaan xaar dadka siinaya kaadilay oo ku dhaasay nimanka garan waayay dalkan inuu dal Soomaaliyeed yahay inay Soomaali yihiin Soomaalnimadii buu ka dibaya Soomaalnimadii diidaya ogaadeenimo sheeganaya dalkii uu si gumeynaya
ورمحاقب لأن بترك تمع بقول مليم با وحكرات حيان عقلي يقولن سوى انت انا نقبير يرقو مانا يحني اولي قلتو ان علمي جي لك ردر الرأي وعقلي جي لك ردر الرأي وهانتي دي لك ردر الرأي وانت اللي قميني ان انا وحك فكر انت انك قرن وايي وام حي وح وحون لهاده سيقا بورونا كينا نعمي حار عادية أحلي مرت مال بهيد نبي يسوس سوير البلدية عرض كل ضد ما بعرف يسوير البلدية زت البلدية ولا أدر حرمه كويس أدر سحرمه كويس وارح دوني سوير أدر وين لها مو يبي يبى هاي ما بقى بس وضد كي نوع حار يعني ضد كسيا وهذا هي سؤال نبي ده إنه دين له نيكي سوالي أدر كان ندير حار عن شيء أو أنا يسكفلين أدر واحد أنا ينسكف وقينا نع على حار عن على كيال بعد أنا وضد سوالي أنت وسلام أنت ينوتشر أم بنوتشر حتى نصوم waxaan idin leeyahay nin walba intuu ku jirto u jirsada sida u dhantii konfur iyo ugu yar waxaan leeyahay midnimada umada Soomaalida waa laga marmaan war waxa aynu isku qalaabsanaa aynu ka heshiino war midnimada macna weyn baa ku jira wixii naga qaldamayna aynu saxno xaq darradii dhacday aynu ka daba tagno aan isisaamaxno aan isjeclaano cadawga aan iskii midowno aan cidii taas qorto fadana aynu waranka iyaga uga bee Thank you so much. Aad baad u mahadsantay. You're welcome. Way, hey. Kaasina wuxuu ahaa oday daayir socdaal oo isaguna fikirkiisa iyo aragtidiisa. Waxa dhacay ka dhiibtay. Wax cusub maaha waxani weligeed bay soo jirtay sida uu daayir socdaal sheegay. Subxaanaka ya cadiim. Weligeed waa wax soo jirtay buu yiri daahir. waxaan ka mid ahay buu yiri ururadii dadalkiisii aanu gudi kuma soo celinayo intiina xagga dambe ka soo gashay anoo idin dhammaystiri doona jecelna dadkayna halkan ka soo wada qabto ool idin soo wada qabanaya dhac dhac alla maxay ciil qabaan qaar badan oo barteen ku jira waad ciil beelaysaan don't worry waad ciil beelaysaan anigu ka fikraddayda ka soo horjeeda ka taageersan intaba bartan umaan soo fadhiisaya waxaan adahay haye bal dadka u waran dabadeetna mid baa odhanaya hooyada was adigu adigu abaa was adigu soomaali baad nacabtaa adigu ogaadeen baad nacabtaa adigu dood kale ileen ma jirto inaankii lagu soo boori garaamiyey dalku waa ogaadeenaya dadkuna waa ogaadeen inta kale waa marti ileen wax kale oo ku hadla garan maaye waa inuu keliya kugula doodo adigu waxaad nacabtay reerkayaga caynkan annaga majority ah lo hayo sheekho hadal bal ya war sheekhi may السلام عليكم ورحمة أي شيء ترى أنا كل حكومة أيوة كرشة أنا كل حكومة أيوة وصوص إن سيان الدين صو ذا قبطة علمي وان بحية وان صلاة بنا يا وان هجتني يا بالكا within one minute لما أنتين سووا ريجون أذن وان الدين سلام عليكم